waxaa maanta magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay shir laba maalin socday oo markii ugu horreysay looga hadlayay maalgashiga dhaqaalaha buluuga ah ee soomaaliya oo ay ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal ah heer dowlad goboleed hay'adaha dibadda iyo gudaha dalka ka kala yimid oo danaynaya maalgashiga kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah safiirada dalalka saaxiibka dhow la ah Soomaaliya sida kuwa Yurub, Shiinaha iyo kuwa dariska la ah Soomaaliya iyo Afrika inta uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo warbixino cilmi baarisho iyo doodo la xiriira horumarinta iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyada waxana shirka ka akhriyay Cabdiftaax Cali Axmed wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadisay kaalinta muhiimka ah ee shirkan ay ka qaateen saaxiibada caalamiga ah ee kala ah USAID iyo UK Development kuwaas oo suurtageliyay qabsoomidda shirkan heerka sare ah ee lagu dhiirigelinayo maalgashiga kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dalka. Shirku waxa uu soo bandhigay in ay muhiim tahay isla markaana loo baahan yahay in maalgashi wax ku ool ah lagu sameeyo kalluumaysiga iyo khayraadka badaha iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed loogu baaqay inay ku dhiiradaan sidii ay maalgashi mug leh ugu samayn lahaayeen dhaqaalaha buluuga ee dalka. Saddex. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in la sameeyo daraasado iyo cilmi baarisyo ku saabsan fursadaha maalgashi ee dhinaca kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dalka kuwaas oo hoga tusaalayn kara dhaqdhaqaaqyada dhaqan dhaqaale ee la xiriira dhaqaalaha buluuga ee dalkeenna. Afar. Shirku waxa uu ku baaqay in la joogteeyo hubinta iyo ilaalinta khayraadka muhiimka ee badaha dalka si looga hortago dhibaatooyinka deegaanka, dambiyada badaha iyo dhaqdhaqaaqyada aan diiwaangashanayn ee ka dhaca badaha dalka. Shirku waxa uu mudnaan gaar ah siiyey xakamaynta iyo ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha Soomaaliya taas oo la tilmaamay in dalkeenna looga xado lacago kumanaan malaayiin doolar ah sannad walba. Lix. Shirku waxa uu mahad celiyay mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo waaye aragga Soomaaliyeed ee kaalinta wanaagsan ka qaatay sidii uu shirku u noqon lahaa mid miro dhal ah. Toddoba. Shirku waxa uu mahad celiyay ganacsatada Soomaaliyeed ee soo bandhigay khayraadka kala duwan ee badaha dalka. Gabagabadii shirka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, waxa uuna u mahad celiyay dadkii iyo hay'adihii ka soo qayb galay shirkan. Ma rabaa inaan aad ugu dheeraado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeday inay hirgeliyaan barnaamijkan qiimaha leh, gaar ahaan waaxda buluu ekonomiga wasaaradda oo runtii wax cusubna ah, isla markaana la geliyey khibrad iyo shaqo aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa aqoonyahanada Soomaaliyeed ee contribution ku lahaa programka inuu istaago, iyo martida iyo hay-adaha sida gaarka ah uga soo qaybgalay meeshan, sidoo kaleeto saaxiibada internationalka oon leenahay ee halkan laga xusay ee runtii iyagoo laftigooda aad iyo aad ugu mashquulsanaa inay hirgeliyaan oo barnaamijkan uu hirgalo. Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa saaxiibada iyada dhow ee walaalaha iyaga ah ee dalalka aan dariska nahay iyo kuwa aan saaxiibadana ka yimid si ay u qayb galaan halkan ganacsatadooda runtii na soo gaadhay aragtidooda ay ku biirin karaan mashruucan iyo waxtarka intaba muujiyey. Waxaa ii furan waa in dhammaantii idhaahdo shirkan shiro la mid ah oo horu socon doona iyo qaban doona dalkuna waxaad ka bilaabmi doono isbeddel dhaqaale oo runtii degdeg ah. Waxaan rajaynayaa noqotaan dadka Soomaaliyeed ee isbeddelka muuqda ku yeesha dalkan inta uu hadda horu socdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale.